Asalaamu calaykum daawadayaal. Donald Trump maanta ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynenimada doorkiisii labaad. Marka waxaan rabay sharciyo aad u fara badan ayuu soo saaray maanteeto ayaan rabay inaan idinkala hadlo haddii aan la idmo. Waxyaabaha ugu badan oo Soomaalida saameyn doona ayaa waxaa ka mid ah wuxuu yiri waxaan joojin doonaa waxa la dhaho catch and release. Catch and release waa maxay? Catch and release waxa waaye markay dadka wadanka sharci darro kusoo galaan oo la qabto la xiro oo kale intay maxkamadooda sugayaan waa la xiraa waa la sii daaya kabacdi bannaankay waxooda ku sugaan. Taas waa joojin doonaa ayuu yiri. Southern borderka waxaan ka dhigi doonaa ayuu yiri emergency declaration. Waxaan dhihi doonaa arrin emergency ayaa jirto si degdeg ah lagu xiro ayaan sameyn doonaa ayuu yiri. Also wuxuu dhahay oo kale stay remain in Mexico ayaan soo celin doonaa iyadana ayuu yiri, oo taasoo ah dadka inay ku laabtaan ama ay joogaan Mexico intay sugayaan muxuu ahayd sharcigooda inuu uga soo baxo ama maxkamadda looga yeero, taasoo waqti dheer qaadata. Wuxuu kaloo xiray aabka ay leeyihiin nimankan la dhaho border patrolka oo CBP da la dhaho ayuu xiray oo dadka ay ballamaha ka samaysan jireen asyliga ah wuu joojiyey. Midda also wuxuu kaloo sameeyey maantayto waxaa kaloo Reuterska waxay soo saareen in meeshaan la yiraahdo Afghanistan 1660 qaxootiga oo falayd suga ahaa oo waxooda iyo dhan loo dhameeyey in la bilaabay in la kansalo falaydadoodii oo dib loo celiyo ayagana. Taas ayaa saameynta ugu weyn oo Soomaalida soo gaari doonta ay noqon doontaa, sababtoo ah arrintan mar walba waxaa soo noqnoqota group 5ka ah. Group 5ku wuxuu ahaa wax uu saxiixay Biden oo tabarucaad camal ah. Inta badan markii la rabo arrin qaxooti in la sameeyo oo kaleeto ama in wax la bedelo oo kale oo barnaamijyada group 5ka oo kale ah in la sameeyo oo kale waxay soo maraan legislationka oo kale waa laga soo baarandegaa, waa laga soo hadlaa, waa la sharci dejiyaa, waa laga doodaa. Kabacdi markii lasoo gudbiyo waxaa la geliyaa federal registerka meesha la yiraahdo diiwaanka la geliyaa. Kabacdi dadweynaha ayaa ra'yigooda ka dhiibtaa. Taas ayaa waxay qaadataa tinka 60 maalmood camal. Kabacdi ayaa laga hadlaa. Intaas process dheer ayay maraan barnaamijyada. Kan intaas midna ma soo marin. Ninka la yiraahdo Biden ayaa soo saaray isla markiina horaa laga oofiyey oo wax tabarucaada ayuu ahaa. Marka maadaama dadkii Afghanistan joogay, Afghanistan lacag aad u fara badan ayaa ku baxday. Mareykanka waxaa kasoo gaaray waji xumo aad u ballaaran. Marka inay midda kaleeto dadkan qaxootiga intooda badan oo laga kansalay falaydyada waa dadkii Mareykanka u shaqeynayay ayay u badan yihiin oo dad Mareykanka abaal ku leh ayay ahaayeen intooda badan. Marka taas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Berritay soo bixi doonaan intooda kale. Arrinta marka waxaa la weydiiyey oo kale hadday maraan TikTok ku jiray fiisayaasha kaleeto inuu celiyo aad ayay u adkaanaysaa, sababtoo ah waxay soo hoos mareen sharciga. Taas aad ay u adag tahay oo qofkiisa in loo keeno waa wuxuu xaq u leeyahay oo kale. Laakiinse haddii laga jiro safaaradda lacagtii oo kaleeto oo aan keiskii la dhamaystirin oo kaleeto aan wixii meel loo dhaqaajiyay aysan jirin oo kale ayadoon si toosa lagu oranin maya oo kale ayaa lagu joojin karaa oo kale. Wuxuu kaluu ballan qaaday inuu joojin doono waxa la yiraahdo birthright citizenship, taas oo ah qofkii wadanka ku dhashay inuu horey citizen ka yahay. Taas way adkaanaysaa. Taas ma fududaan doonto, sababtoo ah waxay ku qeexan tahay sharcigan la yiraahdo 14 amendmentiga. Maxkamadda Supreme Court-kana ayaa horey uga hadashay. Taas hadduu inuu sameeyo aad bay u adkaan doontaa. Mana maleynayo inuu wax mana ahan amar madaxweyne arrin uu ku celin karana ma ahan taas. Marka intaasaan idinla socodsiinayay. Jamilo Facebook waxaa la yiraahdo YouTube-kaygana waa Accent Sam. TikTok-kayga waa Jamilo Gurxan. Facebook Jamilo Gurxan ayaa iigu jirtaa. So halkaas igala socda insha Allah. Waxaan aaminsanahay inuu sidii hore usoo laaban doono iyo si ka daran. Marka halkaasaan idinka soo wargelin doonaa. Subscribe, like, share haddii aad la idmo. Waa mahadsantihiin. Wanaagsan.